السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن داود يلمل ولبان جوكتان با قد بداد وراركنا كما غليدون تان وحاكم ذا إذنها دلك إثوبيا دكتور أبي أحمد يمدحوينها دلك رسليا السياسي أفوارك يا خلافك ودحي سوين وصو الشعب حي ayo rajul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Eritrea la sheegay inuu weyn u kala fogaadeen rajul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa ugu baaqay baaleen madaxweynaha dalka Eritrea inuu sida ugu dhaqsaha badan faragelinta uu ka wadan dalweynaha Ethiopia uu lugaha kala baxo asagoo sheegay in Ethiopia uu adkaysan doonin faragelin uga timaada dalal shisheeye yeah. afwarka iyo dr abi axmed ay saaxiibtinimo aad u weyn ka dhaxayay sanadyadii ugu dambeeyay ayada ay ciidamada Eritrea si weyn uga qayb qaadanayeen hawlgalkii lagu la dagaalamay xooga TPLF ee waqooyiga dalka Ethiopia mudaharaadyadu waa weyn oo laga soo horjeeday ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia dr abi axmed ayaa ka bilowday baa la yiri gobolka axmarada ayada guud ahaan qoomiyadda axmarada ay si weyn uga soo horjeestay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ahmarada ayaa mudaharaadyo waaweyn wada ayadoo guud ahaan gobolka Ahmarada laga dareemayo guuxa siyaasadeed ee dowladda sida weyn looga soo horjeeday ayadoo militariga dalka Ethiopia ay wali hawlgalada lagu baacsanayo xoogga faana ee jamhadda xoreynta shacabka Ahmarada lagu jiro siyaasiyiinada u tira badan aqoonyahan iyo milishiyada u tira badan ama taageerayaasha faana ayaa guud ahaan ba xabsiyada laga buuxiyay dalka Ethiopia ayadoo wali hawsha lagu qaqabanayo ay ciidanka militariga ka wadaan gobolka Ahmarada xogaga oromada ugu tunka weyn ee mucaaradka ugu tunka weyn Jawhar Muhammad iyo Bagala Garba ayaa shirar xasaasi ah ka wada dalka dibadiisa oo laga soo horjeeday baray dawladda Ethiopia xogaga mucaaradka ayaa la shiray qurba joogta qoomiyadda oromada ee dalalka caalamka ayadoo socdaal dheer ay ku bixinayaan xogaga ugu tunka weyn mucaaradka dalweynaha Ethiopia ayaa guud ahaan ba siyaasadiisu aad u guuxaysa ayadoo xaaladu marba marka ka dambeysa ka sii darayso hase yeeshee ra'iisul wasaaraha dalka ayaa isku dayay inuu guud ahaan u caburin lahaa dadka shacabka la yiri galbeedka gobolka Sirte macaluul aad u badan ayaa ka taagan oo gaajo aad iyo haraad ay ka taagan tahay galbeedka gobolka Sirte ayadoo weli milishiyaadka aan farta ay dib aad u weyn ku hayaan dadka rayidka ee ku dhaqan galbeedka gobolka Sirte madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wali u kurgalaya baa la yiraahdo socdaalkiisii dhanbaalka siyaasadda ka wada gobolada dhexe dalka ayadoo la filayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waa Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhanbaalka siyaasadda u gobolada dalka soo wada mariyo kahor inta ayna calaamadaarkiisu dhicin oo la filayo taar 9 bishan inuu ku guda jiro maalmo kale inaga xigaana inay ka dhacdo magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ay warkeena ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegantahay 4 bisha 6aad 2022 haddana ugu gudagalna wararkeena oo faahfaahsan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi Afwerki ayaa khilaafka u dhaxay si weyn u soo shaacbaxay baa la yiri ayadoo dawladda Eritrea iyo Ethiopia ay si weyn u sii kala fogaanayeen maalmihii ugu dambeeyay labadan xubnood ee ugu sareeya dalalka Eritrea iyo Ethiopia waa Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa khilaafkooda in badan la qarinayo hase yeeshee dawladda Ethiopia ayaa shaacisay baa la yiri ciidamada Eritrea ayaa arrimo ka baxsan diblomaasiyadda iyo madax banaanida dalka Ethiopia ay ka wadaan dalweynaha Ethiopia iyadoo siyaasada Afwerki loogu baaqay inuu siyaasadda Ethiopia faraha kala baxo ciidamadiisana gabi ahaanba uu kala baxo dalweynaha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo siyaasada Afwerki ayaa in badan soo wada shaqeynaya ilaa waqtiga isbeddelka ka dhacay dalweynaha Ethiopia ayadoo dagaalkii lagula jiray xoogga Tigreega ay u wada dhanaayeen saaxiibtinimo weyn ay ka dhaxaysay hase yeeshee khilaafkan ayaa noqonaya baa la yiri inuu Dr. Abiy Ahmed uu ku qasbanaado inuu la heshiiyo xoogga Tigreega si Eritrea si wada jir ah looga soo horjeesado gobolka Ahmarada howlgal militari ayaa wali ka soconaya
oo lagu soo horjeeday xogga gafana ama lagu soo qabanayo gabi ahaan bafana iyo cid kasta oo lagu iyo cid kasta oo lagu toosan yahay inay faano ay taageerto ama taageero ballaaran u hayso gobolka Axmarada waxaa lagu xirxiray kumanaan kun oo qof ah oo kamid ah qoomiyada Axmarada ama taageerayaasha lagu toosan yahay inay faano si weyn u taageeraan ayadoo gobolka Axmarada ay gabi ahaanba iska qaxeen ama iska kala carreen saraakiisha ugu sareysay xogga faana ama madaxda xukumeysa guud ahaanba la sheegay in dalka dibadiisa uu carreen gobolka Oromada ayaa noqonaya gobolada hadda dagaalada sida weyn uga taagan yihiin ama howlgalka milatari uu ka soconayo sidoo kale gobolka Axmarada waxaa ka taagan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ama qoomiyada Axmaradaba ay gabi ahaanba ku cambaaraysay baa la yiri dowladda federaalka Itoobiya howlgallada ay ka bilowday gobolka Axmarada ee sida weyn loogu beegsanayo taageerayaasha faano xogaga ugu tirka weyn mucaaradka dalka Itoobiya ee ka soo jeeda gobolka Oromada ayaa la sheegay inay ka wadaan olole ka dhanaha dowladda federaalka Itoobiya dalka dibadiisa Jawhar Muhammad iyo Bagala Garba ayaa qurba joogta qoomiyada Oromada ee dalalka reer galbeedka ku sugan si weyn shirar ula yeelanaya si qoomiyada Oromada gabi ahaanba la iskugu dibarido maadaama siyaasiyiintan ay ahaayeen kuwii ugu tirka weynaa qoomiyada Oromada xabsiyada dalka Itoobiya ee dhawaan laga sii daayay ayaa hadda mar kale inay abaabulaan raba qoomiyada Oromada si ay xaqooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalweynaha Itoobiya uga soo dhacsadaan baa la yiri dowladda Dr. Abiy Axmed gobolka Sidti ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka taagan gaajo iyo macaluul aad u badan iyo colaad aan dhamaanaynin oo xoogga afartu ka wadaan gobolkaasi dadka rayidka ku dhaqan galbeedka gobolka Sidti ayaa cadaadis aad u weyn kala kulmay xoogga afarta iyo gaajo iyo macaluul ay u dheertay gobolkaasi gabi ahaanba uu faraha ka baxay xaaladiisana aan la saadaalin karin wadabaradkeena ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dhanbaalkiisii siyaasadda ka wada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayadoo la filayay madaxweynuhu inuu u sii gudbo gobolada kale ee dalka si uu inta aan cali masaarkiisu dhicin ka hor guud ahaan dowlad goboleed dalka uu cagta u soo mariyo siyaasaddiisa nabdoon ama Soomaali heshiisa caalamkana la heshiisa uu uga gala baa la yidhi siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin maamulka dalka Dr. Xasan Sheekh oo hortaalo arrimo aad u waaweyn oo kow ka tahay magacaabista wasiirka koowaad waziri wasaaraha dalka isku dubaridka dalka dowladnimada udubada loo aasayo ayaa hadda ku jira socdaalkiisa koowaad ilaa waqtigii dib loo doortay ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyin badan u yaalaan ayuu haddana socdaalada dhaadheer ku bixinaya dalka gudihiisa xaaladda dalkana ay abaara iyo ee amni la'aan badan ay ka jirto tan iyo kulanti dambe waan salaamu allahi calaykum wa raxmatullahi wa barakaatu.